horta goluhu raalli ah iga noqdo ee halkan shirkan furi lahayn waa aniga xaggan aanu ku jiray guddidii sulxa waday ee golaha iyo anigu waa anagii xagga ku jiray cabdiraxmaan neene igu yimi taa raallah ka ahaanaysa. Ta labaad, arrimihii aanu wadnay uuneen dalka xaalad isafgarada aynu ku soo celinno uun baanu anana ku jiray. Shirgudoonka iyo guddidii waxaanu codsanaynaa inaanu saddex casho oo hawshaa lagu jiro inaanu yar hakinno golaheennu annagu tan dhammaystirro. Haa, iyo guddida. Salaasadana war buuxa, salaasadana aynu isugu nimaadno golaha. Kow, waxaa intaa ku darayaa wax weey wariya hadlaya. Libaaxow, war libaaxow mid ka mid baatay adeerow, waxaanu ka cararayno ka mid baatay. Hadalku guurti, halkii guurti iska taagi lahayd xaaladdan maanta aynu ku jirno, adeerow iska taag. Kow, marka maalinta salaasada haddii aan la yidhaho aynu isu nimaadno, hawlaheedina halkii ka sii wadano, guul baa inoo wada rajaynayna. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.